بسم الله الرحمن الرحيم معي هو عبد القادر نور حسين ماح وحنا هاي قدوميها أكاديمية علم الفن كي سوغانتا وحن دوني أنا وحي ركاها اللو بل رقنك صومالي ده يرخمضانك أما صومك يعني دادك صومالي وداد مسلنا بقول كيبا بقول marka waa inay dhaqan ku leedahay raad waa inay ku leedahay marka ramadaanka ama bisha soonka yaan dad Soomaalida waxay la mid yihiin sida umadaha kale ee muslimka siiba waxay bad yar kaliyana kala goysaa inaga jasiirada carabta marka carabta dadka carab dawladaha carabta oo inagu jaamacadooda aanu ka midnahay iyo Soomaalida dhaqan badan ba ka dhaxeeya dhaqamadaas oo ganacsi uu keenay diinta ay keentay waxyaabo badan oo ilbaxnimo ah oo kale oo ka dhaxeeya labada umadood ay saameyn ku leedahay Soomaalida marka dabtii eegto Ramadaanta meesha kaliya waxyaabaha laga cabiro waxa kamida salaada iyo deeqsinimada deeqsinimada dadka Soomaaliyeed marka ramadaanka ba la aan bilaha kale ay jiraan ramadaankii aan ahayn dadka Soomaaliyeed waxa la yiraahdaa waxay ka mid yihiin dadka adduunka ugu deeqsisan yani marka la eegayo xagga wax wada cunka iyo iscaawinta iyo isku dulnoolaashaha maxaa yeelay waxa la yiraahdaa dadka Soomaaliyeed waa dadka qofka safarka ah oo safri karo intaas oo boqol oo kilomitir isagoo asaay aan qaadan maxay la wuxuu isku halaynaya dadka degan dhulka uu marayo inay wax siin doonaan ay hooy iyo cunto iyo wax walba siin doonaan mar hadii dadka Soomaaliyeed ay yihiin iyadoo bisha Ramadaan aanay jirin sida bisha Soomaal Ramadaan ay tahay bishii marka iscaawinta iyo sadaqada ay tahay yani aad bay arintaa ugu fiican yihiin way iscaawiyaan deriska marka ay tahay Soomaalida dhaqankeeda uu ka warqabaa bisha Ramadaan markuu ka jiro dhaqan ahaan waxay kale oo Soomaalidu aad uga fakartaa oo waxyaabaha bisha Ramadaan ay ku qiimeyso ah waxa la yiraahdo xaaraanta inay ka fogaadaan oo dadka Ramadaanka mar qofka markuu soomayo uu cuno uu haysto wax xaraana waa halkay ka yiraahdaan maamahada nin yahow ama qof yahow ha noqonin qofkii boqolka soomay ee baktiga ku afuray yani ujeedadooda eeg meeshay ka hadlayaan wixii camala ama wanaaga ee ka horreeyay baktiga lagu afuray waxaa u muuqanaysa inaanu jiraynin yani ha iska burinin camalkaagii ama soonkaagii ama cibaadadaadii wanaagsanayd ayay maamahadu leedahay waxay kaloo Soomaalidu tiraahdaa laba ilaahay kama aqbalo soon soorwa iyo salaad ku dayasho yani waxay ka wadaa bal eeg halka soon soorwa inaad u soonto inaad waxaad cunto aad weyday yani ama ma ahe ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan soon aad ka soontay inaad cuntada kaliya aad ka soontay dhe soon soor waagu waa sida dadkii baad xamanaysaa halkan aad gelaysaa qof baad dilaysaa qof baad qadfaysaa waxaad doontaa siyaad samaynaysaa cuntadii kaliya aad ka soomantaa ilaahay kama aqbalaynay soon soor waa soon cuntadii kaliya laga soomay wixii kale aan laga soomin iyo salaad ku dayasho salaad istustus ah oo u tukanayso in dadku ku yiraahdaan uu tukadaa hebel marka bal eeg soonka marka la yiraahdo wuxuu ku jiraa dhaqankii iyo cibaadadiibu ku jiraa Soomaalida marka hadday tahay xaaraantii oo la iska ilaaliyo hadday tahay iyadii oo la iscaawiyo iyo hadday tahay in la ilaaliyo qofku
ficiladii sabisha soon waxyaabaha uu sameynayo kale inuu iska ilaaliyo waxaad moodaa diinta inay isaga mid tahay halka marka markaad run ahaantii eegtaan rama Soomaalidu dhaqankeeda markaad eegto Soomaalidi hore iyo Soomaalidi dambeyn u kala qaadayna Soomaalidi hore waad ogtihiino waan dadkiiri war adduunya waa hawle salaadana ha lagu daro ana Soomaalidu way dib hawl badan boo dib badnay dulkeedu aad buu u dib badnaa xoolay ahayd nolosheedu beer bay ahayd kalumaysi buu ahaa marka waa shaqooyin wada adag waxa laga yaabi jiray oo dhici jirtay yaani soonka sida hadda duuyadan nimcada haysato oo kale oo afuraan oo kale ama waxay suusiyaan inay Soomaalidu hantida inta la eeg ama cuntada ayna haysan oo laga yaabi jiray nin baan weydiiyay hadda ka hor inay warbarigii hore sidee u soo bijirtay waxay ugu yiri badarka aanu karsano habeenki ee fiidkii la karsado maxaa yeelay hal waqti uu ba Soomaalidu wax uri jirtay barigii hore halka waqtina waa markuu dadku isu yimaadeen afiidki quraac ma jiri jirin qada ma jiri jirin maxaa ila hawlba lagu kala maqay wuxuu oday u soo helo habeenkii ba dabka lagu wada shubi jiray ujeedada laga leeyahay waxa weey habeenki dadkii oo dhan baa joogay kii xoolo ku maqnaa kii mi ku maqnaa kii beer ku maqnaa kii wixii wal suwada iman jiray habeenki marka habeenkaa buu yiri dadku isu yimaadaan waxa la karsado ayuu odaygu wax dhigan jiray islaanta ay ku suxuurtaan han nolosha iska adkayd dhalinyaraduna mana soo majiray mana tukan jiray waa tii hore Soomaalidii hore sababtoo ah yacni shaqadii hawshi badnayd iyo wax la cuno badan iyo midna ma ooli jiray waa jireen dad soo majiray laakiin siday u badnayd laakiin marka la eego dadka waaweyn iyo culimada iyo waxa ay marka maqribkii ay haystaan ku afuraan ama ku casheeyaan ayay dhigan jiray sida ay tahayna dhaqanka Soomaalidu mar walba wuxuu u toogan jireen waxa dadka kale imaanaya ay u toogan jireen inay wax siiyaan wax ka siiyaan marka waxa weeyeen dhaqankeena Soomaalida xagga ee Ramadaanta ama soonka waxa ku jira dhaqan qab weyn oo Soomaalinimo ah inagu ku jira Ramadaanku ka dhex muuqda waxa kale oo isagana ku jira dhaqankii wanaagsanaa ee Islaamka Islaamnimada aha oo Soomaalidu iyaduna boqolkiiba boqol muslimiin ay tahay inagu ku jira markaad eegtaan inaha soo dhan Soomaalidu waa dad weyneeyo oo karaameeya bisha Ramadaan waxyaabay u karaameeyeen waxa kamida islaanimadii inay u karaameeyaan oo ay waxay aaminsayeen rukni kamida arkaanta islaamka inay gudanayaan way aaminsayeen waxay kala aaminsayeen wax dhaqan weyno aad u qiimo badano lagu muujin karo Soomaalida dhaqankeeda bisha gudaheeda ee lagu muujin karo inuu yahay haday tahay deeqsinimadii haday tahay isbooqashadii haday tahay qaraabo salaankii haday tahay yacni waxyaabo badan oo isxaal wareysiga umadnimo waxaa kale oo kamid ah xusid mudan oo bishan Ramadaan dhamaadkeeda ama ay gudaheedaba ay Soomaalidu ay sameeyaan ciyaaraha ay leeyihiin hidaha dhaqanka ayaa aad iyo aad loo ciyaaraa markay bishu dhamaato ama maalmaha ciidaha oo ay u shintiriyaan maalmaha ciidda waxaa kamid ah Soomaalidu dhaqan u leedahay magaalooyinka qaar xamarna ay lahaan jirtay dad u toosiyo u jeeban dhalinyaro durbaan garaaca durbaana tuma oo dadka suxuurta u toosiya oo iyagu suxuurta dadka inta xaafada isla eba ay toosiyaan marna aanay suxuurta ka tagin oo saacad u soo jeeda habeenkaas oo dhan oo kiciya suxuurta u kacay ilaa durbaana garaaca ku wareega xaafada ayagana markay bisha dhamaato wax yar la siiyo oo laga farxiyo ayaguna way jiraan yacni waxaan leenahay Soomaalidu leenahay waxyaabaha salaada la ogeeyay taraawixdu sida islaamka oo kalena la qabnaa marka aad iyo aad bisha dhaqanka Soomaalida bisha Ramadaan aad bay u weynayaan way qiimeeyaan waxyaabo badan oo qiimo lehna way ku jirtaa oo aan idiin sheegay marka tii dhaqanka ah Soomaalinimada oo ah Soomaalidu way ku faantaa deeqsinimada way ku faantaa Ramadaantuna markaad eegto oo axaadiista iyo quraanka aad eegto waxyaabaha aadka islaamka ugu booriyo bisha dadka waxaa kamid ah in dadka la afuri Soomaalidu dhaqan bayna u leena taa waad ogtihiin oo tan hadda idin lahaa Soomaalidu waxyaabaha lagu eedeeyay adduunyada qaarkood ay dhahaan waxa la yiraahdaa waa qowmiyadii isku dul noolay qowmiyadii isku dul nooleyd waxaa laga yaabaa hal qof oo shaqeeya ama ganacsada in qoys dhan uu ku nool yahay qoys idin inay dadka ku nool yihiin uu biilo isagu wax siiyo marka waxyaabaha waxay kamid tahay marka wax aad u wanaagsan oo dhaqan oo
Soomaalidu ay leedahay bay kamid tahay marka waxa ay la tahay intaas ku soo gabagabeynaya waad mahadsantihiin.